qarnigan 21aad isbeddel iyo horumar weyn ayay dunidu ku tilaabsatay waxana kamida waxyaabaha buddiga u ah tiknoolajiyada gaar ahaan internetka adeegga internetka ayaa noqday mid nolosha maalinlaha ah ee malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin qasatan dhanka waxbarashada ganacsiga caafimaadka iyo xiriirkaba si horumarkaas aan qayb uga noqono waxaan hormuud u noqonay in xiriirka bulshadeena aanu fududeyno sidoo kalena aanu ku xirno calamka intiisa kale sanadkii 2009kii waxaan hirgelinay mobile internetkii ugu horeeyay dalkeena mid kaas oo fursad u siiyay bulshadeena inay mobile code internetka ku isticmaalaan halka markii hore internet kafeeyada la aadi jiray sanadkii 2012kii waxaan mar kale hirgelinay adeega 3G internet kaas oo xawaar ahaan ka sareeya adeega 2G-ga si bulshadeena ay ula jaanqaado caalamka dhanka horumarka tiknoolajiyada iyo sidoo kale si aan sare ugu qaadno xiriirka bulshadeena iyo guud ahaan dhaqaalaha dalkeena laba sano uun kadib 2014kii waxaan dhidibada u taagnay adeega casriga ah ee 4G-ga internetka mid kaas oo wax badan ka bedelay adeegsiga tiknoolajiyada iyo guud ahaan isgaarsiinta wixii intaa ka dambeeyey waxaa xoogaystay baahida loo qabay internet xawaare sare leh waxaana casriyeynay internetkeena annagoo hirgelinay adeega 4G Plus kaas oo aan ku bixinno qiime aad u jaban tallaabadana waxa ay dalkeena ka dhigtay waddanka koowaad ee Afrika ugu raqiisan dhanka internetka iyo dalka toddobaad guud ahaan caalamka si aan ula jaanqaadno isbeddelada tiknoolajiyadeed ee dunida ka socda waxaan sanadkii 2022kii bilownay hirgelinta adeega 5G internet ama tiknoolajiyada jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira safarka hirgelinta adeega waxaan soo bilownay sanadkii 2022dii ujeeddada aan ka leenahay hirgelinta adeegan casriga ah ayaa ah in lala jaanqaado isbeddelada tiknoolajiyada joogtada ah kaas oo dunidu ku tilaabsanayso maalinba maalinta ka dambeysa iyo in aan macaamiisheennu hesho adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo adeegan 5G wax badan ayuu ka bedelnaan doonaa adeegyadii ka horreeyey oo ay ka mid tahay in 100 u jibaar uu ka xawaaro sarreeyo adeega 4G Plus taasoo ka dhigaysa in awooddiisa xogta dirista iyo soo dejinta ay qaadanayso wax ka yar 1 ilbiriqsi waxaa intaa ku sii dheer in adeegan la filayo inuu wax badan ka bedelo nolosha bulshadeena 5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku wax bartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada 5G technology sidoo kale wuxuu wax badan ka qaadan karaa inuu wax badan ka bedelo sida ay hay-adaha tacliinta sare ee dalka hadda u shaqeynayeen oo waxay suurtagelin kartaa in ardayda iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada ay wax bartaan oo waxaa loo yaqaano e-learning in sida hore loo sameyn jiray aad uga fiican loo sameeyo sidoo kale adeegan ayaa waxaa la filayaa inuu isbeddel iyo horumar muuqda u horseedo bulshada dhanka caafimaadka iyo ganacsiga dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo faa'iidooyin badan oo loo leeyahay waxaa ugu horreeya faa'iidooyinku qayb ka mid ah ee isweydaarsiga aqoonta iyo in isdhaafsado gaar ahaan telemedicineka waxa loo yaqaano ah in bukaanada dalka joogo kale ay ka faa'iidaystaan khubaro bannaanka joogta warbixinno caafimaad la isku dhaafsado marka qaar telesurgery qalliimo la sameynayo kale aad looga faa'iidaysto adeegaas 5G internetka ah ganacsiga iyo tiknoolajiyada waa laba shay oo kala maarmay gaar ahaan casrigan shirkadaha adduunka ugu waaweyn waxay si weyn ugu tiirsan yihiin adeega tiknoolajiga gaar ahaan internetka 5G-ga wuxuu runtii qayb weyn uu ka qaadanayaa inuu yareeyo masaafada u dhexeysa qofka iyo isticmaalaha annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheenna aan alaabaha u tusino si firjawaal ah oo ay uga maarmaan inay alaabta taabtaan waxaan ummadda soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inuu adeegani diyaar ku yahay magaalada muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn aanu sii wadi doono horumarintiisa inta aan ka daboolayno baahida macaamiisheena waxaanu taagannahay inaan bulshadeenna gaarsiinno horumarka ay dunida ku tallaabsanayso qaasatan dhanka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta waxaan nahay hormuud telecom waxaan nahay guul soomaaliyeed